Salaamullaahi calaykum daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban waan idin la socodsiiyaa anigu Cabdi Casiis Cabdullaahi Riyali studio telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu warku idinkaga imaanayaa magaalada Garowe waxaa maanta toos uga furmay shirka iskaashiga madaxda dowlad goboleedyada kaasi oo looga hadlayo arrimo dhowr ah ilaa iyo afar maamul goboleed oo ah Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka kale ee Galmudug ayaana halkaasi ku wada sugan. Madaxda ayaa kulan hordhac ah waxay ku yeesheen gudaha magaalada Garowe kaasi oo ay kaga soo saareen warmurtiyad kooban oo ay kaga soo horjeesteen doorashada magaalada Cadaado ka dhacday ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Baasto. War saxaafadeed golaha ay soo saareen ayaa si cod dheer ah loogu beeniyay doorashadaasi waxayna sheegeen inay tahay arrin lagu qasayo maamulka Galmudug taasi oo ay tilmaameen in hormuud ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxayna ku sheegeen shakhsiyaadka doorashadaasi horbooday inay yihiin sida ay tilmaameen dad qaswadayaal ah. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhanka kale xiriirkii u dhexeeyay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu sii xumaaday isla markaana dhexdhexaadintii aqalka sare ay fashilantay xilligaana maamul goboleedyadu ay go'aan gaari doonaan. Waxay sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu sheegeen in qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug si coda ay ula xiriireen isla markaana ay u sheegeen dhibaatooyinka haysta iyo inaysan xalaal ahayn doorashada Cadaado ka dhacday. Waxaana hadalkan ka soo baxaya madaxda maamul goboleedyada uu imaanaya xilli doorasho ka dhacday magaalada Cadaado madaxweynaha cusub ee Galmudug loogu doortay Axmed Baasto taasi oo keenaysa in madaxweyne xaaf uusan madaxweynaha Galmudug ahayn sida doorashadaasi ujeedkeedu uu ahaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dadka gorfeeya siyaasadda Galmudug ayaa walaac ka muujinaya salaanta siyaasadda Galmudug iyo qiraafyada isdaba joogga ee soo cusboonaaday ee ka taagan qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo dekedda Muqdisho. Kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa mid ugu kuurgalayay xaaladda dekedda Muqdisho iyo wasaaradda maaliyadda waxaana ra'iisul wasaaruhu uu booqday dhowr xarumood oo ka tirsan gudaha dekedda caalamiga ee Muqdisho. Booqashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre markii ay soo gabagabowday kadib waxaa qaybaha warbaahinta uga warbixiyay agaasimo ku-xigeenka dekedda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabooq isagoo sheegay ujeedka saxda ah waxa uu ku saabsanaa kormeerka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga oo qaybaha kala duwan ee dekedda shir la yeeshay xaafis kastana tagay waa ku faraxsannahay inuu ra'iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqaduna si habsami leh u socotay, dekeddana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambeyda horumarkeeda iyo shaqadeeda uu ku socdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay markastana sidaas ayuu maaragtay ra'iisul wasaaruhu uu nooga warhayaa. Waxaan leenahay mudan ra'iisul wasaare soo dhowow, waana ku faraxsannahay maaragtay waqti kasta inaad kormeer noogu timaadid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilba bisha ka dambeydana inuu dakhligu siyaadi doono masuqmaasuqa iyo dhibaatada iyo wixii ka jira meeshaana ay si hufan uga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo meel fiicanayna marayda hawshu. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa tagay dhowr MCH kuwaas oo ku yaala gobolka Banaadir waxayna u kuurgalayeen qaabka shaqadu ay u socotay. Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaana warbaahinta uga warbixisay ujeedka MCH-daasi ay u kormeereen. Annaga iyo wasaaradda caafimaadka iskaashaneyno booqashadaas oo ku saabsan MCH-yada hooyada iyo dhallaanka caafimaadka ka socda inay yihiin mid muhiim ah hooyada iyo dhallaanka, in sida lagu badbaadin lahaa Ilaaha badbaadin karo dadaalkeeda inaan annagana muujino iyo baahiyada ka jira MCH-yada maadaama hooyo iyo dhallaan
لقد داوينا يو قبل كبنادر وحنو ديارو يهي إنو هرماريو MCHة يقول قبل بو عافي ماذا وبرشو انت قبل كبنادر كنو لقد داوينا يو أنه كاشن إنو زهر بعافي ماذا سيداد أجيدين إسل حساب تنا أياجرو لزو زهراء حكومة إدرالك الصوماليا مدانا حسن علي قيري إنو قبل كبنادر إيو زهر ذهب لو لربو إني قبطان هوليه لوغو تلقل أما لو إدمضي سيدي أسعودان قف كستو موادن صوماليين لغربو إنو قعنك قيستو وحان كالو أمهات علينا هايدها قعن تصيا MCHة عاصمة قبل كبنادر MCHة هرماركا كسعودة وامنا لسو كوبي كرين مدحوينها الدولة دا مرايكن كدونالد ترامب أي شيء إنه سكوكا على الصنين سيدة سعودية وجهة وابي ديلكا ورية جمال خشوقي سورة قلنا أي تاي عن قبطين لنك هوبكا إلا صار بغرطوية السعودية العربية waxa uu sheegay inay suragal tahay in dhaxal sugaha maxamed bin salmaan uusan ka warhaynin dilka wariye jamaal qashowqi aniga kuma qanacsani warbixintan inta laga helayo jawaab cad ayuu yiri madaxweyne trump waxa uu intaas ku daray inay suragal tahay in cun qabateen dhanka hubka ah lagu soo rogo boqortooyada saudi arabia isagoo sheegay in dhibaatooyinka saudiga ka soo wajahaysa cun qabateentaasi mid ka sii daran uu kala kulmi doono mareykanka mareykanka ayaa horey u sheegay in la xaqiijiyo in saudiga uu ku lug leeyahay dilka wariye jamaal qashowqi taasi oo dunida aad ay ugu jahwareertay warbaahinta saxiidiga ayaa saqiratay in wariye Jamaal Khashoggi ugu geeriyooday gacan ka hadal qosuliyada dhexdeeda ka dhacay taasi oo isaga iyo qaar kamid ah shaqaalaha qosuliyada dhaxmaray wararka ayaa sidoo kale sheegaya in uu Jamaal u dhintay dagaal qosuliyada gudaha ku dhaxmaray isaga iyo dad goob joogayaal oo qosuliyada ku sugnaa Istanbul inkastoo arintaasii wali aysan ahayn cadeyn dhameystiran حكومة سعودية waxay shaqada ka qeybisay ku xigeenka sirdoonka Ahmed Al-Assari iyo waliba la taliyaha arrimaha sharciiga boqortooyada Saudi Arabia waxana dhamaantood loo cuskaday arinta wariyaha inay lug ku lahaayeen waxaa lagu soo warramayaa in boqor Salmaan uu bixiyay in si hoose loo baaro arintan isla markaana gudi loo xilsaaro wararka lagu daabacay wakaaladda wararka ee Saudiya ayaa ka dambeynaya wax yar uu ka hor markii boqor Salmaan uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo arintaasi ka wada hadleen guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo koobaya warka telefishinka Somali Cable oo kooban waxaan la socodsiinaya anigoo ah Abdul Aziz Abdullah Riyali warka cid uu seego waxay dib ugu heli kartaa baraha aynu ku leenahay Facebook-ka Twitter-ka iyo YouTube-ka waxaadna ku maasantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable